rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku sheegay ninkii bil ramadaan kusoo cimreysta wuxuu ajarkiisa leeyahay uu dhahay wuxuu leeyahay ajar sida xaj oo kale ayuu leeyahay. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay hataa wuxuu la mid yahay ajir uu aniga ila xajiyey ajirkiisa camal ayuu leeyahay. Marka wax yar ma ahan insha allahu tacaala walaalahayga. Waa 23 uu nabiga sallallahu calayhi wasalam uu sheegay maalmaha leylatul qadri lagu tilmaamay 21-ka 23-ka 25-ka 27-ka 29-ka uu nabiga sallallahu calayhi wasalam ku sheegay waa 10-kii ugu qarka badnaa leen alla subxaanahu watacaala wax kastaaba waxbuu ka doortay adduunkan uu sameeyey dhul ahaan markuu ka doortay maalmaha la sameeyey maalmaha 10-ka ugu dambeeya oo ka doortay bilo ayuu abuura bilihii wuxuu kasii doortay bisha ramadaan ayuu ka doortay haddana 10-ka ugu dambeysu ka doortay waxaa lasoo dhex geliyey haddana leylatul qadra la geliyey waa habeen alla subxaana watacaala aada iyo aad agtiisa aad ugu weyn tahay xataa dadka qaarkood marka habeen imaalin usoo jeedaan waana muhim in la raadiyo insha allahu tacaala walaalayga meel kastaa joogtaana waxaad ku waaninaya inaad kheyrka u degdegtaan. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمضان كريم تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال حنجقنا ماشي بركة سنيد الله سبحانه وتعالى وبركي مكة أنت هاي حقيقة وحن صارنا هوتيل كسور جيدة كسور جيدك من جملة يرهضة sanadkan waxaad moodaa inay dadka si aan caadi ahayn ugu soo qayb galeen cumrada lana rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku sheegay ninkii bil ramadaan kusoo cumreysta wuxuu ajarkiisa leeyahay uu dhahay wuxuu leeyahay ajar sida xaj oo kale ayuu leeyahay. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay hataa wuxuu la mid yahay ajir uu aniga ila xajiyey ajirkiisa camal ayuu leeyahay. Marka wax yar ma ahan insha allahu tacaala walaalahayga soomaaliyeed adduunka dacaladiisa jooga waxaan u sheegayaa hadday fursad u heli karaan inay ka faa'iidaystaan kheyraadka usoo ordaan lianna kheyrka in loo soo degdega ayaa fiican insha allahu tacaala. Cid kastoo aan firaaqa aan haysanin alla subxaana watacaala firaaqa u siiyo ciddaana haysanin alla subxaana watacaala usoo sahiro. Marka insha allahu tacaala waa meel barakeysan waxaa lamuda sanadii lasoo dhaafayay meeshaan waxay ahayd meel aada u faaruq heer waxaa la gaaray ilaahay mucjisooyinkiisa ay ka mid ahayd in xataa qofku dugta la waayo oo karoonihii magaalada oo dhan kala xirxiray. laakiin hadda waxaad moodaa markii sanadkii ugu horreeyay baa bacdi 2 sano ka bacdi la furay. marka meel lugta la dhiga ma lahan xataa weli geeska gees haddii aad tagto xataa waxaa la diidan yahay inaad gudaha lagu dugto hataa lama ogola lianna ciriiriga zaxmiga badan. marka insha allahu tacaala ilaahay ha u fududeeyo cidda hadda cimreysanaysa ama dawaaf sameynaysa ama sacyiga sameynaysa anaga alla subxaana watacaala uu nuu soo fududeeyo. 2 maalin ka horan ayaan cimro ku sameynay hadda waxaan sugoonaa saacada kadib daqiiqad ka bacdi inaan afurno ayaan sugoonaa insha allahu tacaala. Waa idin ilaahay subxaana casa wajalla unu duceyna ummadeena soomaaliyeed meel kastay joogaan in alla subxaana watacaala uu culeyska ka qaado wadankeena ilaahay subxaana caza wajalla uu nasri iyo ciza kusoo dejiyo muslimiinta dhibaateysan meel kastay joogaan alla subxaana watacala culeys ka qaado dowlad caadil ahna alla subxaana watacaala uu nasiiyo insha allahu tacaala. waxaan jeclaystay maanta saacaddan la joogo oo 1 saacada daqiiqada aa noo harsan inaan idinla wadaago xaramka si maanta loo buuxo. haddana caawa waa 23-dii uu nabiga sallallahu calayhi wasalam uu sheegay maalmaha leylatul qadri lagu tilmaamay 21-ka 23-ka 25-ka 27-ka 29-ka uu nabiga sallallahu calayhi wasalam ku sheegay waa 10-kii ugu qarka badnaa leen alla subxaanahu watacaala wax kastaaba waxbuu ka doortay adduunkan uu sameeyey dhul ahaan markuu ka doortay maalmaha la sameeyey maalmaha 10-ka ugu dambeeya oo ka doortay bilo ayuu abuura bilihii wuxuu kasii doortay bisha ramadaan ayuu ka doortay haddana 10-ka ugu dambeysu ka doortay waxaa lasoo dhex geliyey haddana leylatul qadra la geliyey waa habeen alla subxaana watacaala aada iyo aad agtiisa aad ugu weyn tahay xataa dadka qaarkood
marka habeen imaan u soo jeedaan waana muhiim in la raadiyo insha allahu tacala walaalay meel kastaa joogtaana waxaad ku waaninaa inaad kheyrka u degdegtaan keliya ma ahan xarunka ma jooga inaad tiraahda ma ahane haddii fursada u helaysid 10 maalmood ka faa'iidayso waa maalmo aan laga yaabo inaysan ku soo mari doonin waxaa macquul ah 2 sano ka hor ama sano ka hor dada isla soognay haddana alla subxaana watacaala uu oofsaday yacni waxaa laga yaabaa ma ogaan karaysid saacadaha lagu soo joogo xilliga lagu soo joogo waqtigaa dhimanaysid ma ogaan karaysid marka insha allahu tacaala aan ka faa'iidaysano maalmahan ilaahna hana waafajiyo laylatul qadri alla subxaana watacala hana waafajiyo walaalahayga qeyrka qabo meel kasta aad joogteen waxaan idinku tagayaa idin leeyahay ilaahay maridiisa aan badino ummaddan aan u duceyno markaad duceysanaysan kaligaag ha duceysanine walaalahaaga muslimiinta meel kasta joogaan u ducey lianna dad badanaa saacadan la joogo hadda xanuunsanaa dhici karto sariir saaran waxaa dhici karto nin walaalka ay ka mid ah muslimiinta ka mid ah oo hadda culays saara laga yaaba xabsi ku jira laga yaaba la gumaysanooya laga yaaba oo culays saarna laga yaaba saacadan haddii adiga faraxsantahay waxaa laga yaaba inuu oynooya laga yaaba marka insha allahu tacaala aan u wada duceyno walaalahayn meel kasta joogaan muslimiinta insha allahu tacaala caawin 23-kii ayaa la joogaa habeenadii alla subxaana watacaala uu barakeeya ayaa la taagan yahay hala istaago jiifka halaga istaago hurdada hala iska joojiyo leelka yani qiyaamuleel ha loo istaago akhriska qur-aanka hala badiyo lianna fursadaha lama heli karo fakama xanuunsana sariir saarna jaanis helin fakama yani xanuunka dartiisi uula seexan kari waaye marka haddii alla subxaana watacala uu caafimaad ku siiyey caafimaadka ay ka faa'iidayso lianna alla subxaana watacaala wuxuu yidhi lain shakartum la aziidannakum walain kafartum min cadaabin la shadiid haddii alla subxaana watacaala uu ku siiyey caafimaad ku siiyey allah subxaana caza wajal ugu shukri caafimaadka uu ku siiyey una duci walaalahaaga muslimiinta meel kasta joogaan oo dhibaateysan insha allahu tacaala caawa allaha lasoo istaago habeenadahana loo istaago insha allahu tacaala allahna waxaan ka baryeynaa nasri qeyr qabta in wadankan kusoo dejiyo culayska saarana ka qaada dowlad cadin alla subxaana watacaala uu nasiyo insha allahu tacaala waa walaalkiina maxamed xaaji amiin oo idinka la soo hadlaaya magaalada maka oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala وبركاته